tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid lagu baraayay gabdhaha wariyasha ay ka shaqeeyaan magaalada Boosaaso sida warbixin looga diyaariyo tacadiyada lagu la kaco haweenka waxana barnaamijkan si iskooda u soo qaban qaabiyay ururka saxafiyinta gabdhaha iyo ilaalinta tacadiyada haweenka ee gobolka Bari muddadii uu barnaamijkan socday ayaa lagu qaatay mowduucyo ku saleysan qaababka ugu haboon ee gabdhaha wariyasha ay laga doonayo inay u soo gudbiyaan dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed amirladan axmed cali oo ay gudoomiyaha ururka saxafiyinta gabdhaha iyo ilaalinta tacadiyada haweenka ee gobolka Bari ayaa telefishinka universal si kooban ugu sharaxday ujeedada ay uga gol leeyihiin tababarka waxaan bareynay gabdhaha qaababka warbixinada iyo xogaha looga diyaariyo tacadiyada haweenka loo geysto waad ogtiin haweenka Soomaaliyeed waa dhibanayaal dhibka iyaga loo geysta waa victims marka muddadaas labada cisha ayuu socday ma jirto cid naga caawisay inaga dhaxdeena soo abaabulnay oo aqbsanay waxaan ugu baaqayna cid kasta oo rabta inay gacan naga siiso sidaan hawsheena ku sii wadan lahayn in ayna soo gaarsiiso wixii ay rabto ama ay noogu tala gashay waxaana gabdhaha saxafiyiin oo iskood isu soo abaabulay jicil dalkooda iyo dadkooda inay wax taraan jicil in dhibaatada ay ka saaraan haweenka Soomaaliyeed dhibku uu jiro wuu jiri doonaa waligiis laakiin ugu yaraan bal inaan yareyno dhibka oo xogo iyo warbixino ka diyaarino dhibaatada loo geysanayo haweenkeena Soomaaliyeed dhinacooda qaar ka mid ah gabdhaha saxafiyiinta ay ka faa'iideysay tababarka ayaa ka hadlay waxyaalaha ay ka faa'iideen tababarka wax badan baan ka faa'iidnay waxaan ka faa'iidnay sida loo diyaariyo warbixinaha ku saabsan gabdhaha tacadiyada loo geysto barnaamijyo looga soo qaado gabadhu laakiinse waxa ay meel walba uga faradhuuban tahay wiilka oo ah macnaheedu dhinaca gabdhaha marka la eego gabdhaha macnaheedu sida aan uga soo qaadno warbixinaha gabdhaha tacadiyada loo geystay gabadhu wiilka waxaan u sheegtay gabadhu u sheegaysa wax badan baan ka faa'iidnay aadna ugu mahadcelinay run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay tababarkan waxaan ka siyaadsaday waxaan is dhigi karaa wuxuu noqon karaa laba beribi ahayd laakiin 20 sano u dhigmi karaa aad waxaan ugu faa'iidnay tababarkan oo noo soconayay laba beri waxaan aad ugu mahadcelinayaa Xuseen Cabdi Jimcaale Xuseen Madar oo tababarkan siinayay waxyaalaha aan ka baranay waxa ka mid ahaa sida looga diyaariyo warar iyo barnaamijyo qof dadka aan loo geysto tacadiyada isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari injineer Maxamed Warsame Axmed Fuube oo soo xiray tababarka ayaa ka dhawaajiyay in wasaaraddu ay gacan ku sii doonto ururka barnaamijyada noocan oo kale ah maanta aad iyo aad bay sharaf ayagana ugu tahay anagaa noogu tahay wasaaradda warfaafinta waxay awooda way la qaban karto way la qaban doontaa seminaarkii noo socday labada maalmood baanta waqtiga aanu joogno xirmay si walba ha ahaatee tababarka ayaa la filayaa in wax badan uu fududeeyo gabdhaha ka shaqeeya meenada saxaafadda sida ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen xogo khuseeya dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed lagula kaco Maxamed Maxamuud Saciid Maxamed Madani Universal TV Boosaaso